Militariga waddanka Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay xalay duqeymo bartilmaameed ah ay kooxda Hamas oo ku leedahay Gaza, iyagoo oo ka argudanaya gantaallo ay kooxdaasi ku soo riday. Hamas ayaa goor dambe oo maalintii Arbacada ahayd waxaa laba gantaal ku tuureen Israa'iil, taasi oo lix gantaal ka dhigaysa tirada gantaallada ay usbuucan gudaheeda uu ku weerareen Israa'iil, sida ay sheegeen ciidamada waddankaasi Israa'iil. Sarkaal Falastiin ah ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in duqeynta ciidamada Israa'iil lala beegsanayo saldhigga ciidamada badda ee ku yaalla magaalada Gaza. Sarkaalkani ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay beegsanayaan saddex goobood oo kale oo ku kala yaalla Daanta Galbeed iyo Khan Yunis. Lama sheegin wax khasaare nafeed oo ka dhashay duqeymahaasi. Rabshada xuduudaha Gaza ayaa sare u sii kacaysa tan iyo bilowgii bishii hore. Axaddii, saddex qof oo Falastiin ah ayaa ciidamada Israa'iil waxay ku dileen waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kale, qof kale oo Falastiin ah ayaa ciidamada Israa'iil waxay Khamiistii ku toogteen xuduudda Gaza. Waxaa jira dhacdooyin kale oo dhowr ah oo iyagu Falastiin lagu laayay bishaasi gudaheeda. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, wararka Star.